waxa xalay 8 fiidmo garoonka kubada cagta stadium koonisa degmada Cabdiciis lagu qabtay ciyaaraha tartanka kubada cagta oo ay wada ciyaarayeen degmada Hodan iyo Waabari waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah shacabka ku nool 17 degmada gobolka Banaadir iyadoo ay goob joog ahaayeen xubno ka socda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyay wasiirka amniga xukuumadda iyo duqa magaalada Muqdisho ee gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed intaas kadib ayaa waxa labadii degmo ay tartamaysay ugu dambeyn guusha raacday degmada Waabari oo ay ku badisay 3-1 intaas kadib ayaa waxa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed isagoona sheegay in habeenkaasi uu ahaa habeen taariikhi ah waxa uu sidoo kale u mahadceliyay shacabka ku nool 17 degmo محمد أبو كرسلا ودعالي ووزير كأمنيق حكومة فدرال كالصومالي أو سنة دنكي سماشا كهاللي أيا وحا وصيدو كاله أو سنة دنكي سماشا كهاللي أيا شاقي إن صدن سنة كدب عيار عين كانو كلاهان مقدشة لغو قبان إساقونا أمهد عليي عيدن كقلب كسيدا سيدا أمنيقا يوسوغين ciyaarti xalay lagu qabtay stadium koonis ee degmada Cabdiciis ayaa waxay soo idlaatay 12 habeenimo iyadoona ugu dambeyn ay guusha raacday degmada Waabari Faadumo Cabdu Qadir Xasan telefishanka Star magaalada Muqdisho.